magaalada garoobe ee caasimada dawlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacay shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada dawlad goboleedkaasi ee oo todobaadkan lagu hadlayay arrimo dhowr ah gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada maamulkaasi shirkani oo intiisa badan ay goobjoog ka ahaayeen golaha wasiirada maamulkaasi waxaa gudoominayay ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada Puntland ayaa inta uu socday waxaa diirada lagu saaray amniga guud ee deegaanada maamulkaasi Puntland oo qayb ka mid ah ay ka socdaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga waxaana sidoo kale kulanka loogu hadlay imtixaanka fasalka 8-aad oo dhawaan natiijadiisu ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolada maamulkaasi Puntland Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.